hore ahay gabdhaha kale lamid ah oo qurux badan kolkii ay gashaanti noqotay ayaa la guursaday waxayna dhashay saddex gabdhood dabadeed iyada oo reer leh ayaa dooxada nugaaleed ee ay ku noolaan jirto waxaa ka dhacday abaar xuno dad iyo duuyaba lagu hoobtay gaajadii markay u adkaysan weydeena dad qaata ayay noqotay hilibka dadka ayay maansatay markaas bay cunno kasta oo ka go'day si ay haddaba dhallaanka u xisageliyaan culayayaashii sheekadu waxay muuqaallo aad u falxun ka bixiyeen isbedeladii dhegdheg ku dhacay kadib markii ay dad qalatowday waxay ku tilmaameen qof aad u buuran aad u xoog badan aadna u dheeraysa haddii qof cayrsanayso sida dabaylaha ayay u xiima jirtay cid ka basan kartaana ma ay jirin waxaa la yidhi waxay lahayd timo cad oo markay ordayso sida saynta fardaha ay dabayshu gadaal ugu sayrto waxay kaloo ahayd baa la yidhi ina aad u gudgudugan waxayna wax ka arki jirtay dhul aad u fog awoodda maqalkeeda ayaa intaas ka darayd maalin gelinkeed meel loo socdo ayay wax ka maqli jirtay haddii xataa ay waxaas yihiin laan ay dabayshu geedaha midkood ka jabisay dhacdeeda labadeeda dhagood way kala abuur duwanaayeen mid baatan kale ka dharayd waana halka halkii uu magacu ka raacay kolkay jiibsado ayay dhegtaas dheeri kor u lignaan jirtay ilaa ay gamacdo markaasoo ay dhulka ku dhici jirtay odayaashii sheekadu waxa kaloo dhegdheer ku tilmaameen inay waayadii dambe bahal u ekaatay hilibkii dadka siday u cunaysay ayay yeeatay miciyo kuwa uubtada aan laga aqoon iyo ciddiyo kuwa gorgorka u eg xoogga kala mid ah ciddiyahaas iyo mindi af badan oo gaaleefa ayay ku dili jirtay korba qofkii ay maalinta ah soo ugaarsato siday sheekadu leedahay dadqaasadu waxay lahayd haam ka tiro badan qoyska soomaaliyeed ee reer miyiga ahaa kuwii uu lahan jiray badanaa qoys waliba ugu badnaan wuxuu ku aqdaaman jiray shan haamood ama ka yarba iyada kuwii waxay ka koobnaayeen toban haamoodoo mid mooye inta kale ay biyaha ku kaydsan jirtay midda tobnaadi waxay ahayd qarsoodi oo xataa gabdhaheedu kama warqabi jirin wax ay habartu ku fasho waana hilibka dadka ay qalato tii ay ku ridan jirtay macbay lahaydoo waxaa la odhan jiray bowdheer markii la butiya dhulka meelaha ugu fogfog ayaa laga maqli jiray dhegdheer aad bay u argagax gelisay nolosha bulshadii reer miyiga ahayd ee ay dhexdeeda ku noolay caruur iyo waayeel dumar iyo rag wadaad iyo walaale cid u dagatay oo ay darin jirtay ma ay jirin meeshii lagu sheegaba afar gidi baa looga guuri jiray markaas baa dadkii naftii isugu timi caruurtii baa xoolihii loo dirsan waayey laba saddex nin in la isku raaca mooye socodka kelikelida ahaan waa lagu dhici kari waayey si la yeelo iyada oo la garan laayahay ayaa dhalaartii dambe waxaa aqaladii dhegdheer ku soo leexday gabdhahabow ah oo aabbahood catircana ku nuuge waxuu siiyey intuu waayey uu duurka ku amiyey mid ka mid a aqladii kolkay galeenna waxay ku arkeen gabadhii dadqaratada oo tiraxaadka ku xiran markaas bay weydiiyeen gabadhay maxaa meeshaan kugu xiray markaas bay u warantay oo ku tiri meesha waxaan ugu xiranahay hooyaday oo aad adqalata dhegdheer dhowr jeer ayaan isku day inaan ka baxsado sidii ay yeeleen laba gabdhoodoo walaalo aanu nahay sidaa daraaddeed ayay mar walba oo ay ugaarsitato halkaa iigu xirtaa aniguna inkastoo aan ina dhegdheerahay haddana dadqalata maayi hilibka dadkana ma cuno walaalayaalo iga teginnina gabdhihiina markay ogaadeen aqallada ay joogaan inay kuwii dhegdheer yihiin ayay naxino naf iyo noorba ka qusteen kolkaas bay waxay inaa dhegdheg ku yidhaahdeen gabaray annagu waan is cararaynaay nawday markaas bay ku tiri hooyaday hadda waa inagu soo dhowdahay kamana carari kartaani iska jooga meel baanu idinku qarinayaa dabadeedna markii ay seexato oo ay dhegteeda dheer u dhacda ayaynu isugu tegaynaa oo dilaynaay dhegdheer oo labadii gabdhood raar ku duurtay ayay duqdii timid haddiiba intay bushidatay ayay ku ridatay wiil yaroo ay soo ugaarsatay gabdheedii oo halkeedii ku xiran ayay intixaadkii ka furtay waxay ku tiri namaande markii dugsigu ka karo oo hameenku kala barmaytesi iyaduna way daalanayde o iska jiibsatay yeeshee intaysan gamin ayay si uun u dareentay in reerka lagu jiro oo iyada iyo gabadheeda lagu weheliyo markaas bay tiri dhammaan maxaa uraaya nasaablow baa uraaye gabadheedii baa kolkaa ku tiri hooyo waa kuwaygee manigaan hunguri iga kaa galay wax yar kadib ayay haddana la soo booday dhammaan dhay gari buuran oo dheer baayu uraaya hooyo waa taydeema anigaan hunguri iga kaa galay ayay gabadhii tiri cabaar kadib ayay haddana inta soo hanqatay oo suxurka mudatay waxay tiri dhammaan dhay xulus gabar ug baayu uraaya waa kaygee ma anigaa hunguri iga kaa galay
مركز ugu jawaabtay haye haye day tiri ayay iska amustayo hadiba gamacday markaa dhigteedii dheeray dhulka ku dhacday magaaba saddexdii gabdhoona isu yimaadeen digsiga karkaraya fuudkiisi intay saddex weel ku kala shubteen ayay dad qalatay dhigta kaga shubeen iyadiina hadiba xanuunkiiba la soo boodo si waa cabaaday afkii ay kala qaadiba fuudkii u haray gabdhihiina dalada shax kaga siiyeen markaaba dhulka isu leeqday abaar yar kadibna way dhimatay isla markiiba roob aan xilligiisii la gaarin oo dayad iyagu aan midna ahayn ayaa buuraha xargaga iyo agagaarkooda ka dhacay kolkaas bay gabdhihii heeseen waxay yidhaahdeen sida muuqata sheekada dhegdheer waxay leedahay duluc dhow iyo mid shisha tan way waxay tahay in xilli xilliyada ka mid ah dhulka soomaalida dad qalabta ka jirjirtay ifafaalaas oo ay abaaruhu sababi jireen ducda shishana waxay tahay in ugu dambaysta khayrka iyo sharka uu khayrku gacanta sare leeyahay inkastoo marka qaarkood la moodo inaan sharka loo bacdhigi karin taana waxa inoo caddaynaya sidii fududayd ee hablo yaryari ay u dileen qoftii waayeel oo dhammi uu ka qaban kari waayey bulsho weynta cid ka badbaadisa qoftii la waayey qoftii laga harsan waayey laga hoyan waayey eega soo xeraysan waayey waxay haddaba dhegdheg u taha